أذا أفلح أكون بجايو معالٍ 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 إنتي أم دنيد أذا مريه أذا أفلح أكون بجايو إنتي أم دنيد أذا مريه أماني أذا ونغنى جمودا معالٍ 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 أذا مجدقي ويفتي شيء أقول أذا مجدقي أذا مجدقي أذا مجدقي ويفتي شيء أقول أقنت إني أفعتها معالٍ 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 أنا قيري أقعد تديو أقنت وحنين لو حلل هذا تيس كروس أم الباك كروس حنين لو نا حلل هذا تيس كروس أم الباك كروس تيس كروس أم الباك كروس ممكن نقال إنه وحلل هذا وميسور أم هو هاب ama waa dariiqo lagu raadiyo organismka muujinaya astaanta dominantka ah mahomocytes wa mahomocytes astaanta oo waxa la kaleenahay for example colony organismka ah ee lagu wato rusam tool ee leenahay demid ku noqon kara tool ka tirsan tii kisasi inuu sidaa noqdo yeyo for example sidaa noqdo marka which one labada galeenahay haday tirinta badan tool waa kala arkinaa waa astaanta dominantka astaanta dominant ka ma ka waxa weeyaan ma homozygous dominant ama soo hada cyclic dominant dariiqada lagu raadinayo genotype aan la garanayn unknown ka for example aan la garanayn ee dariiqada lagu raadinayo ayaa loo yaqaan test cross organism muujinaya astaan dominant oo astaanta dominant ka aan lagu sheegin ee in hada cyclic ee homozygous tahay aan lagu sheegin dariiqada lagu raadiyo ama lagu soo saaro ayaa loo yaqaan maxay test cross ama the back cross okay test cross waxa la wada way to be tamaan waa weega loo soo saaro to be tamaan habka loo go'aamiyo ama loo soo saaro whether the dominant gene astaan ama gene type ama gene ka dominant ka homozygous fa oo labada allele isku mid ba oo ma laba allele wada dominant mise waa laba allele wada dominant yahay midna maxay sasifiyo sasif kala qaynayo sheekh sanad iyo sheekhiye يهذا سلك يلا هو استعمال يوحي هذا الأورجانيزم كسسيف كسسيف أورجانيزم أي الله استعمال يا أوكي بتحسي ده وقدر ما يحب أنتو حلو قدر ما يحسين أتنا في الصوت هاي نريد إيه ده أوفر سبرينس ما لري لري بيها أوفر سبرينس هدي أوفر سبرينس كا marka dominant organism ka ku dhufto recessive haddii of springs ku ay soo baxaan 100% dominant they 100% dominant ay soo baxaan dominant haddii 100% dominant soo baxaan macnaheedu waxa loo jeedaa haddii of springs corner ay wada akhri astaan dominant ay yeeshaan ama astaan muuqanaysa ay yeeshaan okay dan mungkin atay ku noqono ya anna dominant in atay ki anna dominant in atay ku noqono ya anna genotype is homozygous homozygous marka arunta laga garanayo hadii of springs waa noqdaan 100% dominant ay noqdaan then you need to take a sort noqono marka la garan waayo homozygous noqono mid biyo si kala hadii loo if the of spring hadii of springs ku ay noqdaan sida aan ku qabsanaa oo banana noqdaan 50% dominant and 50% recessive
مسلسل من رمضان دائما قلنا طيب يا اخي دوبل قلنا طيب تصوير الاغنيه لانه قلنا طيب شنو طيب is شنو الاغنيه اللي كانت هي هات السايكوس هات السايكوس اللي كانت هي انا بغينا طيب وحنا نقول لك صديقي عم تسير وكذا بس ما نقول كيف كنتم معنا بدنا ونضرب استان دوي كذا يكون موتو بدنا عليا خصص نظام وحنا نقول لك كل هاي سلاس واكثر من نقول لك هذا الصعيد بس مكا ونقول لك يعني سنت مكا جنة في كيس الأيدي دوي مكا أوف إسبريك سو من هو قرن دوبك تسعة تسامو واحد يقول Tall plant. And I gave that. Can I take this along the line? Almost in. It's cross. I'll go cross the line. With the recessive. Recessive short plant. The all of springs always springs the man of springs where waxa noqday markaa maxay top where top wa kale ma indina tayo wa ka jira tayo ka saaxay wa kale waxa la dhisa find out the jina tayo of the top plant. Top plant. Jina tayka top plant in the Jina tayka top plant ma khas ka garanaysa. Waxa la yiri top plant. Top plant ka soo ka wuxuu noqon karaa ama tii capital tii small ama tii capital tii capital ma waka. Ayaa waxa la ku rasmay in the six shot wala ku rasmay kan waa activity small tii small norma. Laakiin office space ka laga fahmay. Office space were out of Where all the mental problems are actually tall and long. But I find out the genotype of the tall plant. Tall plant, what can you actually take this for now? Genotype has to solve it. Genotype has to know only a T capital, T small. Sorry? T capital, T capital. So, what do I type? Do you type? Overspring, I 100% dominant, which is anti dominant. We're calculating the height because of the overspring. Oversprings are 100% dominant. 100% dominant. 100% dominant over the model. Then we know about the spirit of the other one. For some of you know, the short plant is a push in the so you not take this. Okay, do not take the number of things so I remember that I wrote a figure of 100% in a total day. Come back to the system. Let's put it forward. Corner system of the sound, corner system of the solid sound. Or how that I sense it. Corner having it. Corner most of the subsidy. T small, T small, and not T small, T small. That's all the rest of the corner. Okay, but after the amount of the 100%, what I mentioned to you, 100% in another actually taught. All keep up over what I know then, and that I don't know then, because of the overspring is coming out of the Grammy of Bushy.
taas waxa loo yaqaan marka maxay kes cross loo dhanay waxa la muujiyay haddii dominant black dog wa ibnu walaakin dominant dog ayaa waxa lagu cross gareeyay ana gamet cc waxa lagu cross gareeyay with a white suspect ay a oo soo laakiin shiikh salaah rasasufa halka xarfaha la qaadanayo arday ma garan karaa xarfaha la qaadanayo dominant black dog ma xano qaadanayo which left halka ay muujiyay dominant black dog hadii loo wadan la yahay ka boos barqaan la qaadan karo jinna taybahan loo qaadan karo waa maxay dunidu ku dhahay yana dam dominant tiyaab ku waxaanu qaadanay namba maxay b kabta baynu qaadanay wa dominant malaa white kam xanu qaadanay na mad w baynu qaadanay na may oo ka b logo receive kabta baynu qaadanay wa dominant kan xanu qaadanay mad w ya ma qaadan karno wax gaabaysa kirim hay waxaanu halka dominant black dog black dog waxaanu qaadanayna xarafka b ka mid ah m jinaanu qaadanayna kan white kaana waxaanu qaadanaynaa kiri maxay white dog waxaanu qaadanaynaa b small sababtaanu b smallka u qaadanayna mar walba jinka risasifka waxa waaliya baynu jinka dominantka xarafka dominantka qaadatay isagoo yagu qaadatay waa la fahmay filayalka marka aan u soo noqonno waa test cross-ki sida hoos soo saaray annagu dominant dinata marka waa kan annagu dominant dinata yuu ibda dominant balaago ayaa waxaa lagu cross gareeyay white recessive dog white recessive dog waa nigi ugu recessive organism ka mar walba isagoo haday tirinta badan waa caan ama waa haday tirinta badan fahmi weeyaan waxaad ku garanaysaa dibna dibna waa recessive waa laba xaraf oo yaryar oo badan fiiri qaadanaysa adigoo ka dominant ka tixraaca laakiin kan baan la garanayay jinatayibkiisu jinatayibkiisu taaba sidaasa mise waa sidaa ilaa labadaa uu yeelan karaa labadaa jinatayba uu yeelan karaa keebay u qaadan waxay ku xidhan tahay of springs-ka soo baxaya in laynoo sheegay misugay haddii laynoo sheegi waayo lagu dhahdo soo saar of springs-ka iska dhalaya labadaas ma garan kartid aad filinkina taybkiisu inuu kaa noqonayo inuu kaasa marna kaasad u qaadanaysa marna kaasad u qaadanaysa marka waa inaad hawl dheer gasho haddaba saada taabfilin waa lagu sheega of springska waxaa la yidhi the of spring are 50% black may soo baxay marka 50% dominant ilaan black dominant buu ahay kii wax sheeganaya buu ahay aan 50% white 100% kontona waxay noqdeen actually white halkaa markaa waxaad ku fahmaysaa markiiba in black dogaas actually uu yahay maadaama ay kala qaybsameen haddii of spring is wada raacaan haddana mersin dominant yihiin sidana labadaas xarafna isugu ka dhigaysa haddii laakiin kala qaybsamaanba iyadana labadii xarafood kala qaybinaysaa sidanaad ka dhigaysa maxay ka wax kalaana in actually genotype-ka uu dominant black dogaas uu noqonayo actually sidaasoo noqonaya shakigaaga jira because of the of spring system badna black dogaas badna wada fine waxa la yiraahdaa fine the genotype of the dominant black dog genotype of the dominant black dog okay genotype of the dominant black dog ayaa la gaadhay genotype of the dominant black dog genotype wa adi genotype of the dominant black dog kaliya waxaa soo kartaa black dog eriga bilow jina tayibkiisu wuxuu noqonaya sayaa qorshe wuxuu noqonayaa jina tayibkiisu wuxuu noqonayaa kali maxay b ka mid taa b small oo madari lahay ma tunka saa waqtiri bas iyo soo kornay uu b ka mid taa b small xaggeen ku ka eegan waxaanu ka eegnay black dog inuu dominant yahay baanu garanay of spring iska ma arkaysa ayaa akhri noqonaya mana dayo spring iska barna black dog barna waa jina tayka kayu af noqono ya akhri doori the you to the of spring a sort of spring start for your shape way bila waxa lagu yidhi jina tayka dad fina tayka dad of spring hada waxa caalay dad balance jina tayka
جينا طريق اوف سبرينج السباحة ده استعمال صح؟ بعد السويت كما استعمال أرقائي تاعي وشلاك بأي أيام شلاك بعد السويت كما استعمال شو؟ دي أكل كان حقا بلاد نجيب فرسان ملوك لها بلاد كان هو وايت في أبدا بنا بلاد أكل جينا طريق بسوا بنا وقوم بها كما يتعال بيسمو رانا رفتا وشلاك سامو وايت كان ده أكل من غير يقول لك تيجيش وانا يقول لك مسس بيه والله ما حرف وين والله قلت لك يا والله ما حرف سلام هذا هو كل شيء يعني فرت هذا والله ورد قام منه مسنت الله ورد ترى سنا واسو ترى يا كنا سنا وقف هذيك لنا يعاني بس في واحد بي ده كل فكان هذا واسو ولا سيني لو بدك تيجي كان بي كبي ثال بيسمو كم كل فكان بيسمو بيسمو كم كل فك ده أنا كنا كوارد يا لو تلو بدل مركّع بثال بيسمو هل كان ولي واحد نوب فريد سا أوفيس في كسيلا نوسي شعري كنا تيجو أما لو نوسي شعري فينا تيجو هم فينا تيجو على نوشة يا ولد الله سو بلاد يا ولد الله سو وين الله الله سو أكل بلاد يا ولد الله سو وين خلاص ساس أكل يا سو كسا أوكي حبوا تكسس أي حبوا تكسس كلا بس شنو نوتا تيس كروس كلا حلينا عمر قرر أن الدراسة هو محي تيس كروس حلو هذا يصير تسكروس كو حوين دريقه دو لو راجيو اما لو سو سارو اورغانيس سنتر استارت بيبرين كان موچناي هدر سيكوس واب سو هو سيكوس سيدر لو غرنيا هدر هاد لو خا لو غرنيا يدو اكي لو غانيس في لو فرنيا ماركا واحد هذا بسيس اورغانيس لكن اورغانيس دي ما هي سيدر خا كو غرنيس وا كو غرنسا اوف سبيكس كو سو حي وين لو شو اوف سبيكس كا سامر كان لغس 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 سالاريا دومينين تي نتاي كي انم بها في لغس سالاريا هذا واحد من الدلوين البار بالبلاي هدي جيت بار ما أما مين بكيسو معاه فلاو بكيسو ويا بار ويا هلا يعني ويا هاي سوسي وحلو جو كروس كرين يعني وات أساسي بلاي and all of the springs were bar the man of the springs كم حس صبح بار أنا 100% دلوين البلاي واحد رأي إنسان شنو تايكا بار بالبلاي اللي هالك واحد كقرار ساكي كاجن تيبيس أو حرف هذا ما هذا يسخن بار هذا هو بيكمل way from how far the sarto to p small ayo qaadan sarto final to resident the table the table of the spring marka dadku ka soo saarto labada organism school for lane kana waxa sif oo labada alayba oo garan sa kana ciri wa wado min ka nima do min ka sin te ayo hada sa ko sin homa sa ko soo ka garan sa harto no shee waxa kala dadan sa kan find out the dinner table the tall blend the three pieces that is if the office spring and the office spring is the number office spring is you are loose shape what tall tall short short after this has so long come up grand sack you are short length you can take this work but he can have a grand you can take this can have a grand you can take this so sad and you are rotten because of the idea why you can't have a okay let's have a set of some YouTube you are maka to come back you can see the lab you are now waxa la yiraahdo marka waxay multiple alleles and codominance.